hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland ayaa maanta soo bandhigtay barnaamij lagu hubinayo laguna tirakoobayo tirada guud ee qaxoonti ee ku sugan gudaha Soomaaliland, waxaana barnaamijkani si rasmi ah u daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Seelice. Waxaana munaasabadan lagu shaacinayay barnaamijkani oo ka qabsoontay mid ka mid ah hoolalka hay'addaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland, badiba 4 wasiir oo ka mid ah xukuumadda hadda talada dalka haysa, mas-uuliyiin ka socday hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiya oo wada shaqeyn dhow leeyihiin hay'adda qaxoontiga, badiba taliyayaasha asluubta socdaalka iyo sidoo kale booliska, mas-uuliyiin iyo marti sharaf tiro badan. waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadashay Hane Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'addaasi, taasi oo faahfaahin dheeraada ka bixisay qaxoontiga ku sugan gudaha Soomaaliland dalalka ay kasoo kala jeedaan. Dadkan ayaa ah dad muddo iminka 20-kii sano ugu dambeeyay diiwaangelintooda ay socotay. Tirada dadkani waxay weeyaan 20,706 qof, kuwaasi oo u kala qaybsama dad qaxoonti ah iyo dad magangelyadoon ah. Dadka qaxoontiga ahi waa 2 nooc, waa dad iyagu wadamadooda ay ka jiraan mashaakil la'aan ah sida Yemanta, Falastiin, Syria, waa dad ka yimid wadamada ay ka jiraan dhibaatadu. Ka jira qolo kale iyaguna qaxoonti ah, hase ahaatee aanay wadankooga wax mashaakil aanay ka jirin. Dadkaasi waa dad ku bilooma marka hore prosesska ku bilooma inay noqdaan dad magangelyadoon ah. Dadka magangelyadoonka ah ayaa marka dambe dib u hubin lagu sameeyaa codeynaan mashaakilkii ay ka cawdeen ama markii hore ay isku diiwaangeliyeen yihiin dad magana oo dhulkan Soomaaliland ama dalkeena Soomaaliland rabaa inay ugu noolaadaan si nabada. Qaabkaas waxa la yidhaahdaa qaab RSD ba la yidhaahdaa, waa Refugee Status Determination. Waa go'aanka gudaha waxay soconaysaa muddo 7-16 cisho ah. Waxay bilaabmi doontaa hadii la yidhaahdo Britole 26-ka bisha January 2020. Dhankiisa, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay barnaamijkani la xidhiidha arrimo fara badan oo khuseeya bulshada Soomaaliland. Oo ay ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay caafimaadka, oo ay ka mid tahay waxbarashada, oo ay ka mid tahay arrimaha kale ee la midka ah. Diiwaangelinta halkan lagu bilaabayaa, waxa aanu xog ku haynaa, xogtaasoo aan xaqiiqo ahayn oo wax la taaban karo aan ahayn, inay waddankeenna joogaan tiro qaxootiya oo ku dhow 20,000. Intaasi ka bacdi, iyaguna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha hay'adda xuquuqul aadamaha Soomaaliland, taliyaha ciidamada socdaalka oo ku hadlayay afka ciidamada kasoo qayb galay munaasabadda, iyo mas-uul ku hadlayay afka hay'adda UNHCR. Hay'ad ahaan diiwaanada maqlaysano Geneva Convention iyo kuwa lamid ah kuwa qaranku waxay sheegayaan qofka qaxootiga doorasho mooyaane, codayn iyo doorasho la doorto mooyaane, xuquuqdii kalena uu ku leeyahay qaranka. Aad baan ugu faraxsannahay anigoo ku hadlaya sida la sheegay saraakiisha amniga ee halka fadhida magacooda oo hay-ado kala duwan iyaguna ka socda ama ciidamo kala duwan ka socda, anoo afkooda ku hadlaya. Waan ku faraxsannahay inaan ka qayb galo shirkan oo aan ogaano hindisaha lagu hayo, aan ogaano haddii la yidhaahdo sidoo kalena wixii ka soo baxa aan la socono. Dhankooda, iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, arrimaha bulshada iyo howlaha guud. Jeedinayaa hawshaa sidaa iminka UNHCR uu ka sheekeynayay program officerkeedu in la hirgeliyo oo la dhammaystiro, annaga wixii nagaga aadan wasaarad ahaan malaa waxaan u qaatay uun codii meel wax ka dee ku shaqan doon yeelan doonta haddii qaxootiga xataa magaalooyinka laga saaray oo dhul la dejinayo waa ka qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad u soo dhoweynayaa in ay noqoto dhaatada qaxoontiga Soomaaliland ku sugani qaxoonti laga maamulo dalka Soomaaliland gacanteenna ku jira, aanuna la mid noqon
oo aanay u arag UNHCR iyo kuwa la midkihi in ay isku mid yihiin qaxootiga Hargeysa ku nool iyo ka Muqdisho lagu haya qaxootiga wadanka jooga waxa la waxa dhiganaysan iskuulada public ah ee ay dawladdu leedahay qofkii da iskuuladaasina waa bilaash marka bilaash ku dhigta dadkii qaxootiga qaar bay imaanu magalino quality-gooda waana sheekha suuqa martay oo ay cid ku danaysanayse iskuulada dawladdu kama quality liita afreejka marka la isku eego celceliska iskoorka intee buu arday kuwani keenay waa equal ugu dambeyntii waxay suugan hadalada soo afmeereen madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Isaayle isla markaasina si rasmi ah u dhaafray barnaamijkani hay'adda UNSR iyo hay'adaha kale kala shaqeeya hay'adda qaranka iyo hay'adda qaranka oo xil saaran barakacayaasha iyo qaxootiga runtii abaabulka weyn ka galeen in la helo tiro iyo xog siman ama rasmi ah oo dadka maartay in ula joogaan magangelyada ama qaxootiga la helay arrin aad iyo aad runtii aad u qiimo weyn وخضر اسماعيل محمد خضر نبال وركم مقبهيه عن مقبضه ستون فورتي في هرجي